السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو ناكسن خيارتين اميل كستو اجوكتان كسو دوواد كوبا داعكتو واد اراكتين رونالدو ان اوجيرو رونالدو كاري حدق ليرادو رونالدو ويني اي رونالدو يرى لك ليرادو اما كريسيان رونالدو اما يلوز نزاري رونالدو ان ليرادو اما دليم رونالدو مدى دون طبو قياري لكن مما غشي ميسي كان ان اوجيرو ميسي كالين اوجيرو ميسي هتاد مغشي وحاجر ميسي كلاه ولا بميسي أي دنيا كوبا دعكت كعيارته وعنكوها يا طبعاً حدق وكوبا دعكت كود الجرة سلامر كان يكبدن هو مركز إسكوما جع وكوبا دعكت عن كعكس وغاد دونه هدي أتكلم عصب طاي فضلاً سبسكرايب صار سيشر قري سحب الدين الأول ذاك طبعاً مهم أنا دا ولا لا قرنا نقول ديرك لسان كوبا دعكت طبعاً وعم مهمة مركز الله فيريو حدقها هو وين كعالم كوبا دعكت يا نقرن الناس سمر كانوا عمل مركز حدق بدن يكون جرانه قاركود مستوى دحيا كواد وسر ريا كوار حداد كونه وعمله هوسه لكن إن أحد ما قصيد ميسي أيه الله واحد يقول ميسي أيه جرتها تذكر قاركود ولا يا بيان هذا بار رونالدو وهو يه حد يقول مركز عليه قانو أو رونالدو كريستيان رونالدو يا جرا إير رونالدو ويني طبعا تاريخ كوبا دعكت لو بدا سي عيال غرانيا ميدو برازيليان كا نيكا برازيلو دو شير ليرادو رونالدو لويس نازاريو داليما رونالدو اما داليما رونالدو نيكا لو يقانو وحو اسغو ماركا ريال مدريد نو عياراي او انتر او عيار مالك لا دوم بو عيار حتى ميلان ولا غرانيا ميدكا لبااد سو وحو ياهي كريستيانو وا تقانانو ما يونايتد يو ريال مدريد يو ليفا كو حكلا دو عياراي حدانا ويلي ماركا يوفنتوس سي عياراي سبورتين هدا او كسو بلاوي لبادا سي رونالدو idin kuwa dareksantiin anaguna ugu naad kastaan way ogtahay hadaba beelle laba beelle ayaa jirta ha hal beelle la soo maqli jirin waxa jira beelleega weyn iyo beelle yar tabaan nadiyo kubada cagta markaas iyadu santos waxa uu ciyaari jiray ninka la yiraahdo edson aranda de sementes beelle ninka la yiraahdo isagu waa la garanayaa ninka baa lagu garanayaa xulka brazil saddexda koob ee dunida kuula guuleystay ninkan badhig ajeeb uu sameeyay ninkan wax badan baa garanayaa garanaysan marka beelleega weyn laakiin waxa jira xidig kale oo 72 jir isla markaana laas deelata lagu qiyaasay wuxuu ka ciyaaray horyaalka wadanka faransiiska heerka labaad ee league 2 la yiraahdo kooxda guena gab kooxda la yiraahdo ayuu isagu ciyaaraa waliba xidig faransiis waxa lagu magacaaba beelle ama brian pelle kale iraado xidigaana waa xidig kale oo marka faransiisa isagu marka Brian Pelle ayaa leeyahay wadanka faransiiska iyo noo sheerka labaad buu ka ciyaaraa hadii aad maqashay xidiga Adriano waxa la yiraahdaa xidig marka aad taqaan ama dabcan intiisa badintii badan soo xusanaysan Adriano darbu weyn aad leedahay warkaas oo ma aad leedahay Adriano waa jiraa Adriano ninka marka kooxda kubada cagta Inter Milan buu ciyaaray jiray inta uu wada garanayna Adriano darbu weyn marka ninka bandhig ajeeb uu sameeyay samarkana waa la yaqaan Inter wuxuu u qabtay bandhig golkii xitaa 2010 iyo saaruqdaha iyo kuwa badan oo markaas saaruqaha oo Real Madrid bulaadka xorta uu ka dhaliyay xitaa waxa ay ahayd gool kale oo ajeeb ah hadaba nadii kubada cagta marka Inter ninka isagu ciyaari jiray waxa uu ahaa ninka kooxda kubada cagta ee wadanka Brazil u dhashay hadda waxa la leeyahay halkiisoo ma qurux badno meelo kale duun baa laga sheegayaa laakiin waxa jiray xidig labaad oo Brazilian ah marka ninka waxa la leeyahay Andre Correro Claro ka oo kooxda kubada cagta ee Barcelona buu soo ciyaaray ninkan hadda wadanka Brazil buu joogaa kooxda Atletico Paranaense ayuu isagu ciyaaraa wa Adriano labaad ayaa lagu leeyahay naadiga kubada cagta markaasii Barcelona ayuu markaas xidig labaad u ciyaaray hadaba ninka la yiraahdo Marcelo naadiga kubada cagta ee Real Madrid soo muusan u ciyaarin ha waa taqaanana naadiga kubada cagta ee Real Madrid Marcelo ha Vieira da Silva Junior naadiga kubada cagta markaas iyadu Real Madrid buu ciyaaray laakiin waxa jira xidig kale Marcelo la yiraahdo oo isaguna marka kooxda kubada cagta Lyon isagu ciyaara maxaa la yiraahdaa Marcelo Antonio Gades laabka marka filo hata waa lagu darayo nadii kubada cagta Lyon ayuu markaas isaguna ka mid ahay xidiga marka waa Marcelo kale Musa Dembele yaashu waa badan yihiin hal hata maaha saddex ayaan ku sheegi doonaa nadii kubada cagta markaas iyo Tottenham ninkii ciyaari jiray hadda Guendouzi shinaha buu joogaa Tottenham waxa la yiraahdaa ninka la yiraahdo Dembele ama Musa Dembele baa liraada sidoo kale xidig kale baa jira nadii kubada cagta Barcelona xidiga isagu ciyaara Uthman Dembele ha Uthmane Dembele isagu waa bannig ajeeb ayuu kooxdaasi la sameyn lahaa laakiin dhaawac ayaa dhalay laakiin Dortmund ayaa bannig ajeeb uu la sameeyay hadaba xidiga daad yar isagu mustawiyiisa uu ku soo moqday intii yar oo ciyaaray Muhammad laakiin inuu ciyaaraba iska adagbo ma helayso inta badan waxa waa sirtu saarayaan hadaba ninka waa ninka labaad nin saddexaad baa jira marka oo la yiraahdo Dembele waxa la yiraahdaa Musa Dembele isaguna wuxuu ciyaaray kooxda kubadda cagta Lyon waa ninka Chelsea iyo Manchester United idon doonayaan saddex Dembele ayaa jirta midna waa Usman labana waa Musa sidoo kale Alexis Sanchez waa xidig markaas cajiib ah nadii kubadda cagta Arsenal buu cajiib ku ahaa laakiin hadda flop buu isku bedelay cajiibnimadiisa iyo Man United ayaa lagu yaqaanayo nadii kubadda cagta Inter Milan waa hadda ama ugu joogaa laakiin waxa jira xidig kale oo la yaqaan xidiga Alexis Sanchez isagu waa xidig lagu magacaabo Alexis
Delgado ayaa magaciisa rasmi ah leeyahay laakiin halkaas ay dadkii u yaqaanaan samarkana kooxda Racing Standard ayuu isagu ciyaaray safka marka ku tirsan yahay horyaalka heerka waddanka Spain heerka labaad inuu yahay Barcelona nadii kubada cagta markaasii Valencia dabcan waa xidig marka taqaanaan oo Valencia waxa la yiraahdaa xidig kooxda kubada cagta United uu ciyaari jiray dambeeda niga Antonio Valencia waad maqashayna kooxda kubada cagta Manchester United garab lagu keenay markii hore garab haba iska joogay ninkan waa ka tag markii dambe garab hadii uu saasa wuxuu noqday dambeed midig uu noqday markii dambe halka ka ciyaari jiray kooxdu muhiimayn laakiin wixii inta wixii ka horeeyay Fabio uu ciyaari jiray filaya xidiga ma Fabio halkii buu ahayna xidiga Rabail baa ciyaari jiray xidiga markaa ajeeb buu ahaa xidiga nadii kubada cagta Manchester United waxa uga dambeeyay nin la yiraahdo Valencia Valencia as marka kooxda Valencia koox leedahay ayaa jirta oo horyaalka wadankaasi Spain iyadu ka ciyaarto wada taqaanaano West Ham Everton iyo Liverpool xabadan buu isagu ciyaaray marka Valencia xitaa mid kale ayaa jiray marka waa ka Mendy waa laba Mendy ayaa jirta ku kala inaan aragno waa suuragal hadaba nadiga kubada cagta markaasi iyadu taqaanaana Mendy kale waa jira xitaa laakiin hadduu aan kasoo qaadanayna midka kooxda kubada cagta Madrid isagu ciyaara taqaanaano nadii kubada cagta markaa iyadoo Real Madrid isagu ciyaara mid kale Benjamin Mendy leeyahay jira oo kooxda kubada cagta Man City isagu ciyaara laba Mendy ayaa siyaasi ku haysta sidoo kale xidiga Keita leeyahay waa laba Keita nadii kubada cagta markaa iyadoo Liverpool buu ciyaara Keita kooxda kubada cagta Reds ayaa iskale waliba nadii kubada cagta markaasi iyadoo taqaanaano Liverpool xidigan Leipzig ayaa kasoo qaadatay lacag xogaa yareen ayaa kasoo qaadatay dalka Guinea buu dhashay laakiin waxa jira xiddi kale oo Barcelona iyo Liverpool Roma isagu ciyaari jiray xulka Mali Keita baa la yiraahdaa Sadio Keita ayaa la yiraahdaa isaguna waxdi galo Keita la yiraahdo adooda garanaysaan hada marka nadiga kubada cagta markaas iyadu Manchester United leeyahay hore Ronnie ninka la yiraahdo magaca Ronnie wala yaqaana Everton nadiga kubada cagta United baa lagu soo xusanaya had derby county buu joogaayo laakiin ninka laba jiro ataqaanaan waxa uu la yiraahdaa horyaalka league 2 heerka saddexaad ee England ayuu ka ciyaaraa Stal City ayuu u ciyaaraa waliba Adam Rooney ayaa la yiraahdaa ninka isaguna waa ninka loo Rooney hadaba aan nimaano Messi waa taqaanaan Lionel Messi waxa tiraahdaan Messi Messi waa nu garanaynaayo Messi kii soo maayay Barcelona uu ciyaaray dadan niraahno Messi waa nu ka sheekeynaynaa waa way waqti bay qaadanaysaa laakiin Messi waa kii Barcelona aanu ku soo koobno Argentineski ninka marka umada marka dhabarka ka jibeysay oo maaragtay ugu gambinay nin kale baa jira oo isku magac yihiin waliba waxa la yiraahdaa Rafael Messi Boli waxaad igtu dabeel baatan jira xulka qaranka waddanka Cameroon isagu ciyaara isla markaana horyaalka Hindiya ayuu isagu ku ciyaaraa kooxda la yiraahdo Carrera Plaster ayuu isagu ciyaaraa 10 xidig waxay yihiin xidigo marka banig ajeeb ka sameeyay caalamka kubada cagta isla markaana qaar kood la yaqaan qaar koodna la garaneen laakiin isku magaca dhamaantood waxay yihiin kuwa markaas iyagu hadda kubada cagta ciyaara oo ku jira hadii aad ku cusubtaa si share galay saaxiibadin la wadaag salaam bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxaan la idin kugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka macrad makkah carwatii ugu quruxda badnayd ugu weyn ee dalka suuudiga waxay idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay kii boodari uu ku soo jiitay hodan caraftiisana gaartay 5 qaaradood ee dunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican baa jooga wiilkii odaga shaqeynaya labaduba waa is dhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh tukaan haye tukaan ku soo dhawaada wakiilka 7 waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa uma baahnidina timaadid waxa kugu filan inaad wacdid xitaa hadii aad joogtid meesha ugu fog 5 qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya macaamiisha sharafta leh si sharaf leh baa idin soo dhaweynayna ee cisi dalabka hadaad reer Yurub tihiin dalabka umbaadna siinaysaan online baa idin ku soo direyna hadaad dadka waddanka jooga tihiin sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa soo dhawaada magaciigu waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u diyaarinay macaawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhammaan ummadda Soomaaliyeed
meelo bay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha Allah waxaan ugu soo dhawaynaa gacmo furan wixii faafahin kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.